Weliga ma la yaabtay sida jidhkeennu u shaqeeyo si habsami leh oo u dhow sida mashiinka si fiican loo saliiday. Jidhkayagu waa shabakad cajiib ah, habdhiska xubnaha isdhexgalka, bal qiyaas inay yihiin waaxyo kala duwan oo ku jira shirkad weyn oo mid kasta leh mas'uuliyad gaar ah. Tusaale ahaan, habka wareega dhiiga oo ka kooban wadnaha, dhiiga, iyo xididada dhiiga wuxuu u shaqeeyaa sida boostada. Waxay ku shubtaa oo ku wareegtaa dhiiga jidhka oo dhan si la mid ah bixinta baakadaha. Nidaamka neefsashada oo leh sambabada iyo marinada hawo-mareenka wuxuu u shaqeeyaa sida habka hawo-qaadista shakhsi ahaaneed. Waxay keentaa oksijiin waxayna soo saartaa carbon dioxide. Kadib waxaa jira habka dheefshiidka, jikada jirkeenna iyo xarunta dib u warshadaynta. Waxay jebisaa cuntada waxayna nuugtaa nafaqooyinka muhiimka ah. Laakiin sidee bay nidaamyadan qalafsan u noqonayaan? Dhammaantood waxay ka bilaabmaan heerka gacanta. Kooxo unugyo isku mid ah ayaa isu yimaada si ay u qabtaan hawl gaar ah iyaga oo samaynaya unugyo. Tusaale ahaan, unugyada muruqa waxay iska kaashadaan abuuritaanka unug muruqa, taasoo awood noo siinaysa inaan dhaqaaqno. Marka unugyo kala duwan ay midoobaan, waxay sameeyaan xubin sida wadnaha. Wadnuhu waa isku darka unugyada murqaha, dhiiga, shubidda, unugyada neerfayaasha si ay u gudbiyaan calaamadaha iyo unuga isku xira siinta qaab dhismeed. Xubnahan ayaa markaa isku biira si ay u abuuraan hababka xubnaha. Qaado habka dheefshiidka, tusaale ahaan, waxaa ku jira caloosha, xiidmaha, beerka, xameetida iyo qaybo kale. Hababka xubnaha keligood kuma shaqeeyaan, waxay kala shaqeeyaan kuwa kale ujeedo la wadaago. Habka neef-mareenku wuxuu bixiyaa oksijiin, kaas oo habka wareega dhiiga uu gaarsiiyo unugyada. Sidoo kale, habdhiska dheefshiidka ayaa cuntada u habeeya nafaqeeyaalka. Mar kale, habka wareega dhiiga ayaa ka ciyaara doorka gaadiidka. Korjoogteynta dhammaan howlgalladan waa habdhiska dareenka oo u dhaqma sidii isku duwaha sare. Isku soo wada duuboo, shaqada jidhkeennu waa dadaal kooxeed oo heersare ah, iyada oo qayb kasta ay doorkeeda si buuxda u ciyaarayso.